Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo marti ku ahaa barnaamijka diiradda ee ka baxa TV-ga Shabeelle ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha shahaadada waxa uu kaga jawaab bixiyay hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa in ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada dugsiga sare ee bixiso dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu tilmaamay hadalka soo noqnoqday wasiir Goodax inuu dhaawac ku yahay qalbiyada ardayda Soomaaliyeed ee Puntland iyo wada waxqabsi lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed sida hadalku dhigay. Wasiirku hadduu isagu hadduu shahaadada isagu leeyahay oo Cabdulaahi Goodax Barre shahaadada isagu uu leeyahay ay tahay isagay xaruf ahayn heysashadeedu. Haddii laakiin shahaadadu ay tahay shahaado ay leedahay arday Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Raas Casir ha joogo ama Raas Kambooli ha joogo ama Qurac Jooma ha joogo, ardaygaasi shahaadada isaga iska leedahay Wasiir Cabdulaahi Maleex ama ma lihi, shahaadada arday kasta oo imtixaan galay la yaqaano xaq uu leeyahay Cabdulaahina kama hor istaagi karo. Marka waxaa ma garanayno wasiirku gabadhaasi ugu jawaabay. Dabcan gabadhaasi waxay ahayd matal 5,447 arday ee sanadkan imtixaanka Puntland galay mid ka mid ah ahayd. Kuwii horena waa joogeen oo waa sugayeen. Wejiga wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ee annagu aanu haynay ee aanu ogeyn wuxuu ahaa kii ay madaxda sare soo dhaweysay. Laakiin waxaa noo muuqatay Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirkaasi in si aan professional ahayn gabadhaasi ugu jawaabay, inuu niyad jabiyey, in maaragtay ay u muuqatay jawaabtii gabadha uu siiyey ay dad badan ka xanaaqeen oo arday badan iyo dad fara badan oo aqoonyahana iyo dad badan oo yaqaana qaabka federalismka iyo educationka federalismka sida uu yahay, runtii sidii wasiirku u jawaabay ma ahayn sidii munaasibka ahayd. Waxay ahayd inuu ilaaliyo ardayda Soomaaliyeed dhammaantood iyadoo isku mid ah qalbiyadooda, inuu yidhaahdo shahaadooyinkiina waa helaysaan, waxbarashadiina waa la qiimeynayaa, inuu ardaydaas qalbigeeda ayagaaba ahayd. Laakiin wasiirka waxaan isleeyahay wax kale oo aanan garanayn baa kolley su-aasha jawaabtaas ka keenay. Weliba waa nin politician oo waxaan isleeyahay future buu ka damacsan yahay politicalka Soomaaliya. Waa nin hami siyaasadeed leh, hamigiisii siyaasadeed haddii maanta uu halkaas la marayona waxay noqonaysaa qof aad looga fiirsado oo amigiisa siyaasadeed hoos bay u dhigaysaa arrinta tanibaan. Anigu aaminsanahay wasiir waxbarasho ahaan ee Puntland. Waa sanadkii labaad oo khilaaf dhinaca shahaadada uu ka dhex taagan yahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.